gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa ku amray dhammaan gudoomiyasha degmooyinka gobolka banaadir in xafiisyadooda ay ka hirgeliyaan ku dhaqanka afka soomaaliga faafaynta warkaas waa ismaaciil isaaq caafi oo muqdisho jooga oo inoo haya xilli muqdisho ay ka hirgashay wareegtadii dhawaan ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ee ku aadanaad in goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada muqdisho aanan lagu xardhi karin afafka qalaata beddelkeedana afka soomaaliga lagu qoro goobaha ganacsi ayaa gudoomiyaha gobolka banaadir goob fagaaraha waxa uu ugu baaqay gudoomiyasha degmooyinka gobolka banaadir inay xafiisyadooda ay ka hirgeliyaan isticmaalka afka soomaaliga waxa uuna wax laga xishooda uu ku tilmaamay in xafiisyada gobolka banaadir luqadaha qalaad laga isticmaalo ayagoona dadka faray in afka Soomaaliga ay weynayaan ta beddelkeedana ay dabaqaan maamulka gobolka Banaadir ay tahay mid waajib ah gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada iyo golaha wasiirada dawladda Soomaaliya inay xoojiyaan adeegsiga afka Soomaaliga xafiisadeena iyo boorarka iyo xafiisada loogu dhagan iyo meel kasta iyo warqada aan bixinayna iyo kulli iyo inay ka maaragtay ama aad shir la isugu yimaad inta badan luqadda af Soomaaliga inta laga leexdo luqadda kale oo hadal lahayd marka aan luqaddeena ku xarakoono luqadeena ku faano dalkiisa dhiso dadna ninkiisa maaragtay ayaa dal yeelo marka dalkeena dadkeena waa dal yeelo haddii laakiin annaga aan ku istaagno qof dhaqaajinay malah waxaa dhacdada kora la yidhaahdaa mararka qaarkood dadku maamaha laba wiilo yaryar oo iskoolkooda dhiga jirtaa midna hooyada shilin soo sii jirtaa lana midna soo farmarin usoo aadda iskuul maalin maalmaha kamid ayagoo meelaha ku ciyaaraya mid waxaa ka dhumaada muxuu yarkaa shilinkii ka dhuma soo shilinka bacad kuga baaray uga baaray iskuulka waa la xaray kii kalena waa la joogyaa iskuulka laga xaray maamulo iskoolka albaabka xiray marka u jeedo oo waxay yidhahdeen nida macalinkana waana tumaya iskuulkiina waa la xaray gurigana ma laaba karnay maxaa samaynaa abaar markay meesha taagnay nin odoy jidka ma la yidhahdeen adeer oo kaalay macalinka naga tuugar iskoolka tagne maxaa yaala albaabka naga la xaray hadalkan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli maalmihii dambe ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ay wadeen olole ay kula dagaalamayeen goobaha ganacsi ay ku qoran yihiin afafka qalaad Ismaaciil Caafi Somali Cable TV Muqdisho